Belt, the smartest way to move. Haatan, waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aanaba ku soo qaadano xogaha iyo macluumaadka ay bixiyaan qubarada dhanka militariga, dhanka sirdoonka, diblomaasiyadda iyo arrimaha istaraatiijiyadda ciidanka. Maanta xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa. Marnaba in Turkigu laba jeer uu fashiliyay isku day lagu doonayay in Ismaaciil Haniyeh lagu dilo. Maxaa ka jira inay u digeen oo ay ku yiraahdeen is-ilaali waa lagugu daba joogaa? Maxayse ka ogaayeen qorshaha Israa'iil ay ku qaarijinayso Ismaaciil Haniyeh? Macluumaad arrimahaasi ku aadan oo xasaasiya ayaynu xubintan ku rogrogi doonnaa. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay bixiyeen xog xasaasi ah oo ku aadan in Turkiga uu uga digay Ismaaciil Haniyeh, madaxii xafiiska siyaasadda ururka Hamas, intii aan la dilin in uu jiro qorshe Israa'iil ay ku doonayso inay ku qaarajiso, sidaas darteedna ay tahay in la qaado tillaabooyin taxadir ah oo isaga qudhiisana ay tahay inuu fuliyo. Telefishinka SZC ee Turkiga laga leeyahay iyo kan kale ee CNN qaybta afka Turkiga iyo dhowr wargeys oo ka soo baxa dalkaasi ayaa si faahfaahsan uga hadlay arrintan, iyagoo sheegay in xitaa la fashiliyay qorshe mukhaabaraadka Israa'iil ay ku doonayaan inay ku qaarajiyaan Ismaaciil Haniyeh gudaha dalka Turkiga. Warbixinta ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in sirdoonka Turkiga ee loo yaqaano MIT ay ka hortageen iskuday lagu damacsanaa in Ismaaciil Haniyeh bishii Abriil ee sanadkan lagu dilo magaalada Duuxa ee waddanka Qatar. Sidoo kale arrintan ayaa waxaa la sheegay in labadaasi howlgal la fashiliyey iyadoo Turkiga ay qaadeen tallaabooyin lagu xoojinayo amniga Ismaaciil Haniyeh inta uu joogo dalka Turkiga, waxaana la sameeyey ciidan gaar ah iyo howlgal gaar ah oo loogu magac daray gaashaanka birta oo la sheegay in lagu ilaalinayay amniga Ismaaciil Haniyeh. Macluumaadkan sidoo kale waxaa lagu xusay in sirdoonka Turkiga ay uga digeen Ismaaciil Haniyeh intii aanu u salcaalin magaalada Tehran ee waddankaasi Iiraan in uusan isticmaalin wax telefoon ah iyo internet inta uu joogo magaalada Tehran. Sidoo kale waxaa la sheegay in lagula taliyey in socodkiisa xitaa uu xadido intii aan lagu dilin 12-kii bishii hore magaalada Tehran, iyagoo sheegay inay hayaan xog sheegaysa in Israa'iil ay doonayso inay qaarijiso. Sirdoonka Turkiga oo la socday safarka Ismaaciil Haniyeh uu ku tegaya dalka Turkiga kana warhayay ayaa qiyaasayay in amnigiisa shaki weyn aysan ka qabin, maadaama sidoo kale mukhaabaraadka Iiraan ay ogsoon yihiin in uu ahaa Ismaaciil Haniyeh bartilmaameed sirdoonka Israa'iil ay ku beegsanayaan. Iyadoo la tixgelinayo hadalka sida cad ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ugu sheegay inuu ku amray laanta sirdoonka ee Mossad in meel kasta ay ku beegsato madaxda ururka Hamas iyo kooxaha kale ee muqaawamada. Warbixintan telefishinka SZZ ee Turkiga laga leeyahay iyo telefishinka CNN qaybtiisa afka carabiga lagu baahiyey ayaa waxaa lagu sheegay in Turkigu aysan sidoo kale u arkin qatar iyo culays badan in Ismaaciil Haniyeh kala kulmi karo dalka Iiraan, maadaama amnigiisa si weyn la iskaga xilsaari doono isaga iyo madaxda kale ee kooxaha iska caabinta ee u tegay magaalada Tehran ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddanka Iiraan. Xubnahaasina waxaa ka mid ahaa xogeyaha guud ee ururka Jihaadul Islaami, wakiilka Xuutiyiinta iyo wafdi ka socday Xisbullah, iyadoo la sheegay Ismaaciil Haniyeh in xubnahan ay deganaayeen isku hal dhisme. Laakiin sirdoonka Turkiga ee MIT ayaa la sheegay in ay rumaysan yihiin inay dhacday dhibaato dhanka amniga ah ama dayacaad. Xogaha ku aadan in Turkiga uu fashiliyey iskudayga labada mar ee lagu doonayay in lagu dilo Ismaaciil Haniyeh ayaa waxaa la aaminsan yahay inay qayb ka ahaayeen kulamo bishii May iyo Juun dhex maray madaxa laanta sirdoonka ee dalka Turkiga Ibrahim Khalin iyo Ismaaciil Haniyeh. Kulamadan ayaa kii ugu horreeyay waxa uu ka dhacay magaalada Duuxa bishii Abriil, markaasi oo safar degdeg ah halkaasi uu ku tegay madaxa sirdoonka Turkiga. Kulanka labaad ayaa dhacay bishii Juun. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee Anadolu ayaa kulankaasi ku sheegtay in looga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin xabad joojinta dagaalka Gaza iyo weliba in Turkiga uga tacsiyey Ismaaciil Haniyeh dilkii xubno ka mid ah qoyskiisa
oo ay ka mid ahayd walaashiis oo lagu dilay duqeyn Israa'iil ay ka geysatay Suuriyada Gaza. Laakiin qubarada arrimaha ay u dhawn dowladaha ayaa waxay sheegayaan in marka la isku geeyo xogtan soo baxday iyo kulamadaasi ay muuqatay in Turkigu ka warhayay mu'aamarada Israa'iil ay qorsheynaysay ee ay doonaysay inay ku disho Ismaaciil Haniyeh sida ay tilmaamayaan macluumaadkana isla markaasna ay tahay in la qaado tillaabooyin. Laakiin arrintan ayaa sidoo kale khubarada waxay ku macneynayaan in Iran iyo Turkiga sirdoonkooda aysan toos u wada shaqayn karin, sababtuna ay tahay Turkiga oo ka mid a gaashaanburta NATO warow markii uu hayay madaxlaanta sirdoonka waddanka Turkiga Hakan Fidan oo iminka ah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, la sheegay in Israa'iil iyo Mareykanku tuhun ay ka qabeen sirdoonka Iran iyo sirdoonka Turkiga xiriir wanaagsan inay leeyihiin. Marka waxaa la leeyahay laba mid bay noqon kartaa: in Iran xogta sirdoonka Turkiga ay soo gudbinayaan aysan u arkin mid dhaba, iyo inay noqotay in Turkidu ay ku haleynayo Ismaaciil Haniyeh amnigiisa sirdoonka iyo laamaha amniga ee Iran, isla markaasna shaki weyn aysan ka qabin in lagu beersan karo magaalada Tehran. Labadaas arrimood ayaa waxaa la leeyahay waxaa dhici karta in arrintan ay sababtay, iyo weliba Turkiga oo tuhunsan inuu jiro dayax dhanka ammaanka ah, iyo Juun dhex maray madaxa laanta sirdoonka ee dalka Turkiga Ibrahim Khalin iyo Ismaaciil Haniyeh. Kulamadan ayaa kii ugu horreeyay waxa uu ka dhacay magaalada Dooxa bishii Abriil, markaasi oo safar degdeg ah halkaasi uu ku tegay madaxa sirdoonka Turkiga. Kulanka labaad ayaa dhacay bishii Juun. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee Anadolu ayaa kulankaasi ku sheegtay in looga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin xabad joojinta dagaalka Gaza, iyo weliba in Turkiga uga tacsiyey Ismaaciil Haniyeh dilkii xubna ka mid a qoyskiisa oo ay ka mid ahayd walaashiis oo lagu dilay duqeyn Israa'iil ay ka geysatay Suuriyada Gaza. Laakiin qubarada arrimahan ay u dhawn dowladaha ayaa waxay sheegayaan in marka la isku geeyo xogtan soo baxday iyo kulamadaasi ay muuqatay in Turkigu ka warhayay mu'aamarada Israa'iil ay qorsheynaysay ee ay doonaysay inay ku disho Ismaaciil Haniyeh sida ay tilmaamayaan macluumaadkana, isla markaasna ay tahay in la qaado tillaabooyin. Laakiin arrintan ayaa sidoo kale khubarada waxay ku macneynayaan in Iran iyo Turkiga sirdoonkooda aysan toos u wada shaqayn karin, sababtuna ay tahay Turkiga oo ka mid a gaashaanburta NATO warow markii uu hayay madaxlaanta sirdoonka waddanka Turkiga Hakan Fidan oo iminka ah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, la sheegay in Israa'iil iyo Mareykanku tuhun ay ka qabeen sirdoonka Iran iyo sirdoonka Turkiga xiriir wanaagsan inay leeyihiin. Marka waxaa la leeyahay laba mid bay noqon kartaa: in Iran xogta sirdoonka Turkiga ay soo gudbinayaan aysan u arkin mid dhaba, iyo inay noqotay in Turkidu ay ku haleynayo Ismaaciil Haniyeh amnigiisa sirdoonka iyo laamaha amniga ee Iran, isla markaasna shaki weyn aysan ka qabin in lagu beersan karo magaalada Tehran. Labadaas arrimood ayaa waxaa la leeyahay waxaa dhici karta in arrintan ay sababtay, iyo weliba Turkiga oo tuhunsan inuu jiro dayax dhanka ammaanka ah.